إلا دسك غياري وحيكو قاعدة غيارتي إلا سدحتي إلا عفتي دنو إلكو أبريستي سيدو غياري مالي وين بايا هاي مالي فرحاليات بايا هاي روبا نو داي كن ساقال بقولي لحذنكي لحيا لباطنكي چون وحيكو أستي سنتا هاي مالنتي سومالي لانكراسو لاباتي حرني مذيدا كميستيهي إنجريسكا مالنتا صباح نمذي لحيا لباطنكي چون كن ساقال بقولي لحذنكي ayaa xaflad weyn lagu qabtay magaalada Hargeysa gaar ahaan goobta uu hadda ka dhisan yahay masaajidka Ibraahim Dheere iyadoo halkaas kor loogu qaaday calanka Soomaaliland hoosna loogu dhigay calankii dawladda Ingiriiska halka masaajidka Ibraahim Dheere ee ku dhisan yahay oo garoon xeegada lagu ciyaaro ahaan jirtay ayaa birti calanka laga taagay heese iyo gabayo kala duwan ayaa madashaasi laga tiriyey waxaana ka mid ahaa gabayadii halkaasi laga tiriyey gabaygii caanka ahaa ee ka nasiibka nasaar ee uu tiriyey abwaati macade halkii waxaa ka gabayey timacade sareeyo manusqaano siraadkii afrikaano siduu yahaan ani ka nasiib ka nasaar dabaldegyo lagu muujinayo farxadda madaxbannaanida maalintani ayaa ka dhacay dalka iyadoo Soomaalilandna loo aqoonsaday maalintaasi dowlad xora walhiyo labatanki labada geeso midiladnaate habeenkaas runta kulli waan xusuusnaa wixii dhacay ilaa dadka ciyaari waxay ku gaareen ciyaarta ilaa saddexdii ilaa afartii dadna way ku abriisteen sidee u ciyaariyeen waxaa intaa dheeraa galabnimadii marka saacaddeennu af soomaali geenu ahayd saacaddii afartii ama shantii oo kale waa waxaa yimid nimo la yidhaaho cayraj waxay dejiyaan calanka ingiriiska ayay dejiyaan calanka cusubna salaa loo qaadaya kii ingiriiskana hoos baa loo dhigaya marka waxaa jirtay nin bara saabkii waddankeenu xukumi jiray ayaa calanka ingiriiska dejinayay maxamed xaaji ibraahim cigaalla calankii soomaaliya somalilan ayuu markaa saarayay markuu aanu marayno kala badh calankii ayaa ilaahay foog sii daayay yacni farxad aadiya marka waxaana lagu yidhi ha ka dhaqaaqina waa raxmad ilaah weeyaan maana dhaqaaqin dabeedna halkii waxaa ka gabayey timacadi sareeyo manusqaamo siraadkii afrikaado siduu yahaan ani ka nasiib ka nasaar casar bay ahayd maalintaas ahayd taasi waa taa dabeedna waxaanu carownay oo gobolka markuu dhacay beerta xoriyad halkaasa ciyaartu ka bilaabantay waa lagu waabariistay farxadda ilaah unbaa sheegi kara maalin weyn bay ahayd maalin farxadeed bay ahayd roob baa nagu daayay roobkaa qof quri kama dhaqaaqin meeshii calankii baa dabeetana sidii lagu saaray allah u naxariistay gabayaagii weynaa ee timcada halkaa gabaygii ugu horreeyey ka qaaday aan siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar markii calankii ingiriiska uu duubduubtay kii soo rogay ayaa waxaa uu dhiibay barasaabkii ingiriiska ee meesha markaa fadhiyey kii soomaaligana waa la saaray barta kaana la joojiyey habeennimadii goor 12-kii habeennimo ah iyo hal daqiiqo ayaa beerta xorriyadda
هذا سلام لغوشي عراكي وعيد البلتري سلام سيئة هبين كيو درنا هو بلده وابري ايانا هو ولده اي ذاتك كبا يفر بضن ايه هلقا لغا تريي تبا عدنا قبي يسيب اولا كلب حي عبدي اذا هلقا سوكا قبيي فالسافر الشكدي سومالي لان وحي لمدو دي سوماليا سي شروط لعانا سي ساسك الله قولي سو ريادي سومالي وين ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي تلفزيون كسي بي اي هرقيساء.